kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada dunida 24 waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed oo kormeero dhinaca ciidanka sameeyay maanta iyo dhoolato soo ka qayb galay ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa hadii uu go'la saamaxo waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbinaynaa warbaahinta deegaanka amxaarada oo si weyn ay isaga soo horjeedaan TPLF iyo Tigrayga ayaa iyaguna waxay baahinayaan warar ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin kuwaasi oo sheegaya in xisbigii TPLF uu isku kacay oo xubnihii ugu muhiimsanaa ama xubno muhiim oo xisbigaasi ka tirsan xilalkii laga qaaday iyadana bal waan eegi doonaa arrimahaasi iyo waxyaabaha ay ka dhaheen warbaahinta deegaanka amxaaradu barnaamijkan saaxiibadiina la wadaaga oodna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walbaad halkan nagula wadaagtaan waxaan ku bilaabaynaa kooxda TPLF sida ay baahisay warbaahinta ISAT oo afka amxaarada ku hadasha ayaa waxay sheegeen in isbeddel lagu sameeyay xisbigii TPLF lana beddelay xubno uu ka mid yahay madaxweynihii deegaankaasi iyo afar xubnood oo kaleeto oo sidoo kale taafeen kooxda uu ka mid yahay iyo mas-uuliyiin kale waxay sheegeen in guud ahaanba xisbiga xubnahaasi laga saaray laakiin ma aha warkaasi war rasmi ah oo xaqiiqo ah oo la isku halleyn karo sababtu waxay tahay warbaahinta ISAT waxay ka mid tahay warbaahinada xaq jirka ah ee deegaanka amxaarada oo mar walba waxyaabaha ee dhinaca deegaanka amxaarada dadka ay iscadowsadaan ama waxyaabaha ayna isku wanaagsanayn si propaganda iyo warbixino kala duwan uga sameeya warbixinadoodana inta badan lama xigto ama warbaahintu aad uma xigato inkasta oo warkani uu jiro warbaahino kaleeto isla deegaanka amxaarada una oo warbixinadaasi iyaguna sharaxaya ama sheegaya oo ka hadlaya arrimahan iyo mas-uuliyiintan iyagoo sheegay in waxyaabo kala duwan loo xuskaday mas-uuliyiintaasi oo ay ka mid tahay in aysan shaqo wanaagsan markii dagaaladu ay socdeen sidii loo baahnaa u shaqeynin ama shaqo wanaagsan aysan qabanin in ay ku kaceen falal arrimaha mabaadida xisbiga TPLF meesha ka saaraysa iyo sidoo kaleeto in mas-uuliyiintani ay u qalmin in ay xilalkaasi sii hayaan waxyaabo kala duwan ayaa loo cuskaday laakiin qodobka ugu muhiimsan marka la fiiriyo mas-uuliyiintan markii horetaba waa la eedeynayay waxaa jira koox ama qoys Tigray barkii la dhoolaan dheere isu arka iyagoo nimanka u arka inaysan jirin cid kula tartanta ama kula muranta deegaanada Tigrayga waayadanba waa ay aragsanaayeen mas-uuliyiintan iyagoo ku eedeynayay inaysan ka mid ahayn qabiilada laandheeraha ee Tigray amaba qaarkood aysan ahayn oo markii ugu horreysay wadahadaladii lagu galay Pretoria South Africa iyo Nairobi oo Kenyaba waxay soo jeediyeen ama ay sheegeen mas-uuliyiinta qaarkood iyo Tigrayga kuwooda xaq jirkii in aysan raggani matalin sababtuna ay tahay Getachew Reda waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Raaya oo markii hore taba nin Tigray ah ma ah waxaa kaleeto ay sheegeen in Debrason Gabra Makail isaguna uusan ahayn nin matala dadka deegaanada Tigrayga marka xisbiga waa lagu kala awood badan yahay waa loo soo kala horreeyay qabaa'il bay nimankan isku ixtiraamaan niman waxaa jira aan ogolayn xitaa in laga daba hadlo oo isu arka inay laandheeraha deegaanka yihiin mar haddii mabaadidii iyo waxyaabo badan oo TPLF ay u dagaalamaysay ay meesha ka baxaan ama hoos u dhac ku yimid waxay marka doonayaan xilligan in ay aargoosasho iyo aargudasho iyo isbeddello sameeyaan waa sida ay wararku sheegayaan waxaa kaleeto meesha ku jirta in ay sheegayso warbaahinada qaarkood idinka noolaha iyo idinka noolaha iyo farataagtaag dagaaladii iyo dhibkii ummada ku dhacay kadib in shacabka deegaanada Tigrayga lagu qancinayo nimankii dhibkiina geliyay kuwaas ay ahaayeen shaqadii xisbiga iyo xilalkiina waan ka qaadanay waa iyadana sida xogo kaleeto ay tibaaxayaan ama ay sheegayaan isku soo wada duuduube deegaanada Tigrayga waa cusub ayaa u bariyay kadib wada hadalladii waxay diyaarinayaan xubnihii dowladda federaalka uga mid ka noqon lahaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu soo magacaabi lahaa ra'iisul wasaaruhuna dadaalo kala duwan oo dib u dhis iyo xisbi mid ah oo qaran oo Ethiopia inuu ku jiro ayay xogaha qaarkood sheegayaan marka kooxda TPLF inta aan la soo gaarin in iyagu isku shaandheer isku sameeyeen waa wax dhici kara
wararkani inaysan waxba ka soo naasa cadaanin waa laga yaabaa iyadana oo warbaahinta deegaanka amxaaradu waxay tabinayso ay noqoto propaganda ay ka sameeyaan dhinacyadaas caado ayayna u ahayd tan iyo xilligii dagaalada inay mar walba kooxda TPLF barabagaadhooyin ay ka sameeyeen jireen Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ahna abandulaha guud ee ciidamada difaaca wadanka Ethiopia Abi Ahmed waxa uu sheegay in lagu guda jiro dadaallo aad u xoogan oo dibadis iyo qalabayn casri ah loogu sameynayo ciidamada difaaca ee wadanka Ethiopia hadii ay noqon lahayd kuwa dhulka iyo hadii ay noqon lahayd kuwa cirka intaba waxa uuna ra'iisul wasaaruhu sheegay inay arintaas iyada ku dadaalayaan ra'iisul wasaaraha waxa uu hadalkani ka sheegay mar uu kormeer ku tagay dowladus ciidan oo ay si wada jir ah uga qayb galeen ciidanka qirka wadanka Ethiopia iyo ciidanka dhulka kuwaas ama oo si gaar ah u qalabaysnaa qalab kala duwan halkaas ku soo dhigay waxa uuna ka dhacay magaalada Awash ee deegaanka Canfarta ayuu ka dhacay dowladuskan uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ka qayb galay ama uu booqday ra'iisul wasaare Abiy ciidanka waxa uu sheegay in mar walba ay yihiin kuwa mudnaanta koobaad leh si cadawga Ethiopia niyadda looga dilo oo loo niyad jabiyo waxa uuna sheegay inaysan marna u dulqaadan doonin cid kasta oo dhib iyo caqabad ku ah amniga iyo horumarka wadanka Ethiopia sida gadaal idinka muuqata sawiradaasi waa markii uu ra'iisul wasaaruhu maanta ku sugnaa halkaasi isaga iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada wadanka Ethiopia oo ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada wadanka Ethiopia iyo mas'uuliyiin kale baabuur kala duwan diyaarado iyo hubka noocyadiisa kala duwan sida aad u jeedaan ayay soo bandhigeen ciidamada wadanka Ethiopia kuwaas oo lagu sheegay inay qayb ka tahay dib u casriyeynta ciidamada wadanka sidoo kale toho ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu kormeer ku tagay xerada ciidanka cirka ee ku taala magaalada Bishoftu oo iyadana halkaasii ay u booqday ama indheendheyn uu ku sameeyay ciidanka cirka ee halkaasii ku sugan iyo sida ay diyaaradaha kala duwan amaba ay diyaarka ugu yihiin in ay gutaan waajibaadka qaranka qalabkooda diyaarsanaantiisa iyo xaaladda guud socdaalkani kormeerka ah ayaa waxa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay taliyaha ciidanka wadanka Ethiopia Burhanu Julla taliya xigeenka ciidamada militariga taliyaha boolis federaalka ee ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia Gabra Mikael iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale dhammaan xubnahani waxa ay doonayaan inay dhiirigeliyaan ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia si ciidamadaasi loo dhiirigeliyana ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka ciidanka ayaa tagay labadaasi meelood ee kala duwan waa deegaanka oromada Bishoftu oo deegaanka oromada ah laakiin magaalada Addis Ababa duleedkeeda ku taala xerada ciidamada cirka ee wadanka Ethiopia ama xero ciidan oo ciidamada cirku leeyihiin ayaa halkaasi ku taal waxaa kaleeto oo ka mid ah Awasha oo ama Awash oo ah halka deegaanka Canfarta oo iyadana ra'iisul wasaaruhu maanta dowladuska halka uga qayb galay ah oo gaadiidkan aad u jeedaan ee gadaalka muuqda lagu soo bandhigay cir iyo dhul intabana ay ciidamadu soo bandhigeen aad hub oo culus oo noocyo kala duwana ayay halkaasi ku soo bandhigeen tani waxay muujinaysaa ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed isbeddelada iyo qorshayaasha kala duwan ee uu wado inay ka mid tahay dhiirigelinta dhinaca ciidanka taasi oo uu arko in qalbiga ciidanka oo la dhiso ay wax badan ka caawin doonto dowladdiisa iyo sidoo kaleeto in wax kasta ama cid kasta oo dhinaca oo gooni ah oo isku dayda dowladda Ethiopia inay ka hor timaado sida dagaaladii TPLF oo kaleeto ama tan hadda deegaanka oromada ka socota inuu iyadana ra'iisul wasaaruhu tusaalooyin iyo fariin u dirayay isbeddel leh inay sameynayaan waa uu sheegay oo hubka noocyadiisa kala duwan oo casriyeysan ay haddii uu guul la saamaxo waa sida uu isagu hadalka u dhigay in ay iyadana dib u habeyn ku sameyn doonaan tan iyo kulanti dambe waa dunida oo idin leh nabad ingeli